assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda rn t v kusoo dhowaada wararka rn tv qodobada wa ugu waaweyn oo aan halkan adaawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo qaaday tallaabo kale oo hor leh oo ka dhanah dowlada etoobiya maxaad xilligan kala socotaa safarada madaxweyne xasan sheekh maxamuud halkee ayuu iminka ku sugan yahay madaxweyne xasan sheekh maxay tahay golaha ammaanka tallaabada ay qaadi doonaan xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo ciidamo xiligan si weyn uga soo horjeeda dowlada wadanka etoobiya oo isku geedaamiya xarunta ciidanka cirka ee dowlada etoobiya warar arinkaasi ku saabsan iyo xaalada dalka etoobiya oo xilligan markaasi ku guda jirta marxaladihii ugu dambeeyey ee burburka xogo dheeraada ayaynu alkan idinkula wadaagi doonaa qodobadaas <Tipps> iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kornaa ayaad wararka rn tv kudaawan doontaa fadlandaawada hadii ay tahay markii kugu horeysaad halkan soo boqotaanaga ilaaweyn inaad hukuumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay soo dhawaada saibadaqimahaiyqaarinamudaiskusoo noqodwanagsansaibada qimaha iyoqadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socdaa rn t v hadii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka rn t v waxaa xiligan markaasi xoga dheerada ay kasoo baxayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud tallaabooyin deg deg ah oo markaasi ka dhan ah dowlada wadanka etoobiya uu qaaday حسن شيخ محمود أي دلال والباء مركز صاحب لولا أه سوماليا وحا مركز مركا كو دعوية دولة دا ودن كا إتوبيا او أبي أحمد علي حلقا او قرق او هاي إن عنا قباتين دق دقا آه لوغو سورغو حوكو دولة دا بدن او مرايكن بيت إيا إيقو شاقة إنسا عدها إنسو آدن أي قادي تلا تلابوين دق دقا آه هو أرنتان كو iyada oo si weyn looga dirinayo xaaladda waddanka etoobiya dhaqaale ahaan inuu markaasi kasii horhoos maray sida lagu yiqiinay waxaana durbaba xilligan walaac xoogan laga muujinaya xaalada wadankaas iyada oo marka xilligan dagaal sokeeya uu dalkaasi ka qarxay da dalka hase yeeshee madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa la sheegay boqoradda waddanka ingiriiska iyo sidoo kale xubno kale in ay qaadi doonaan oo dalal kale oo dhowr ah iyagu siyaasad ahaan aad yey, si علي, u dhaliilayay ra'yisal wasaaraha waddankaasi abi axmed cali tallaabadii uu markaasi at b l f u -qa shay, u qaaday hase yeeshee xogta xilligan sidoo kale ku geedaaman madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa la sheegay inuu si dhowa ula socdo xaaladda dowladda imaaraadka carabta iyo weliba jabuuti dalalkaas oo uu markaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud tuhunsanaad tallaabooyinka ay qaadi karaan ayaa xilligan waxaa markaasi la soo warinayaa in guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee eh, dowladahaasi iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo deg deg ah oo ku wajahan soomaaliya hase yeeshee somalilan ayaa xilligan iyaduna markaa waxa ay si toos ah dusha sare uga eeganaysaa etoobiya marxalada ay wajahayso iyada oo muuse biixi cabdina isagu uu dheelayo shax siyaasadeed ku wajahan dowladda wadanka etoobiya xasaradda siyaasadeed ee wadankaasi ka taagan ayaa marba marka kasii dambaysa waxa ay tahay mid si weyn looga digayo ra-isal wasaaraha waddanka etoobiya abi axmed calina waxaa la soo warinayaa inuu markaasi garanla- yahay tallaabadan iyo xiisadaha dhawrka ahi ee etoobiya ku wajahan sida uu markaasi u qaadi karo sidii lagu xalin lahaa balse si weyn ayaa looga digaya xaalada dalkaasi hase yeeshee marxaladaha dhowrka ahi ee ra-iisal wasaare abi axmed cali xilligan uu qaadayo ayaa dad badan waxa ay markaasi ku tilmaameen mid si weyn uga hor imaanayso qarannimada iyo weliba madaxbannaanida dalka iyado oo markaasi xilligan dhinacyo badan ay markaasi exilligan sida ay u wax u socdaan waxaana la soo warinayaa in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu shalay agelinkii dambe ee gaaray magaalada roma ee dalka talyaaniga sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaraha wadanka etoobiya abi axmed cali ilaa iyo hadda ma jirto wax kulan ah oo dhinacyada dhex maray iyadoona xasan iyo weliba abi xalay ay ku wada hoydeen aroma waxayna uga qaybgalayaan shirka madasha talyaaniga iyo afrika oo ah shir muhiim a isugu imaanayaan madax ka kala socota afrika iyo weliba yurub hase yeeshee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa mar kale xilligan waxa uu ka baaqday wada hadal uu doonaya in si hoose uula yeesho ra'isal wasaaraha dalkaasi

marba marka kasii dambayso tallaabadu waa isbedeli kartaa ayay leeyihiin diblomaasiyiinta dalkaasi ku sugan xubnaha safiirada dalalka caalamka ka, ka joogay dalkaasi ayaa iyaguna badi isaga baxay etoobiya waxaana ay ka cabsi qabaan in korkooda lagu wada dagaalamo xili dadkii ugu badnaa oo diblomaasiyiin ah iyo dalal shisheeye oo markaasi ka soo si jeeday xubno dalxiisiyaal ah oo halkaasi ku sugnaa iyaguna dalalkoodu ay markaa ka heleen fariimo digniin ah oo ku wajahan dowlada dalkaasi xilliga ay markaasi aad dagaaladaasi ay dhici karaan inkastoo dawladda etoobiya iyaduna ay si weyn u xakamaynayso waxaa ka dhalan kara etoobiya iyo guud ahaanba casharada siyaasadeed ee dalkaasi xilligan isgu geedaamiyey siyaasiyiin dhawr ah ayaa iyaguna badi waxa ay xiligan si weyn ay u tuhmayaan xaaladan iyo weliba waxaa ka dhalan kara inkastoo qorshayaasha xilligan <imitation> raiisal wasaare abi axmed cali si weyn a looga digayo ee ku wajahan mucaaradka kasoo hor jeeda dowladdiisa amxaarada iyo weliba tigreyga ayaa iyagu u badan siyaasiyiinta sida weyn u abaabulayo maleeshiyabeeleedka halkaasi isku geedaamiyey dowladda etoobiya marar badan ayay markaasi isku dayaysay in ay dejiso xiisadda dalkaas iyado oo markaas si weyn looga deerinayo dhaqaalaha dalkaasi waxaana marba marka kasii dambaysa sii liicaya dhaqaalaha etoobiya Marin oo marin ah muhiim u ahaa xilligan guud ahaanba dalalka afrika waxaana horay markaasi ka dhashay tallaabooyinkii sannadihii ee abi u qaaday ee gacanka hadalka ahaa in guud ahaanba si weyn ah siyaasadiisa ay wax uu dhintay dalal dhawr ah ayaa iyaguna markaasi digniin u soo diray xilligan raiisal wasaare abi axmed cali kuna wajahan khatartan ah sida weyn looga digayo iyo weliba marba marka kasii dambayso oo xaaladu ay isbedeli karto qorshayaasha xooggan ee xilligan markaasi raiisal wasaare abi axmed cali ku wajahan iyo xilligan in siyaasadda dalkaasi etoobiya si weyn ay isu bedejay sida dhinacyo kala duwan xilligan ay xaqiijinayaan waxaana markaasi soomaaliya xilligan ay iyadu marba marka kasii dambayso ay qaadaysa tallaabooyin lagu kala dhexgalayo siyaasada dalkaasi faragelin xoogganna marka loogu samaynayo ase yeeshee soomaaliya waxa ay xilligan markaasi dacwado dhowr ah ay u gudbisay dalal a markaasi ah kala duwan oo dowladda waddankaasi ah garab qabanayay waxaana xilligan uu markaa muuse biixi cabdi isaguna dhankiisa uu halkaasi ku waayay mashaariica fara badan oo dowladda federaalk ee soomaaliya u soo marayay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobollada waqooyi ayaa iyaguna waxa ay markaa ku tilmaameen tallaabooyinka xukuumadda federaalk ee soomaaliya ay, ay qaadayso in si iso iso so ka wanaagsan so muuse loola hadli karay balse in la cunuqabateeyo shacab dhan oo gobollada waqooyi xilligan a ku nool waxay u arkaan in tallaabadaasi ay ka hor imaanayso dadka isu soo dhowayntooda waxaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud marka uu safarkiisa ka soo idlaado ee dalalka dibadda uu la ballansan yahay xubno gobolada waqooyi ka soo jeeda kuwaas oo iyagu dhaliilsan habka dowladdu ay u wajahayso somalilan waxaana xiligan madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ka dhaga adeegayaa baaqyada uga imaanayo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ku matala dowladda federaalk ee soomaaliya abi axmed cali isaguna dhankiisa waxa uu markaasi isku dayaya sidii uu u xakameen lahaa dadka aragtidiisa ka soo horjeeda waxaana la ogayn xaaladda etoobiya halka ay ku dambayn doonto qorshayaasha xoogan ee markaasi marba marka ka sii dambeeya y iyaguna waxa ay noqon karaan iyo guud ahaan waxyaabaha isbarbardhiga lagu samaynayo ee dalkaasi oo iyaduna si weyn looga deerinayo sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan xaaadawadanka etobia waxay u muuqataa mid markaasi burbur lugaha la sii galayso ayay a ku tilmaameen diblomaasiyiin fara badan oo dalalka caalamka kasoo jeeda iyagu wax ka qoro xasradda iyo weliba siyaasada gudaha ee wadanka etoobiya maamul goboleedyadii dowladda federaalk ee etoobiya hoos imaanayay badi iyaguna waxa ay markaa ka baaqsanayaan shirar dhowr ah oo ra-iisal wasaare abi axmed cali uu doonayay inuu kala tashado amaba uu kala xaajoodo xaalada siyaasadeed ee gudaha dalkaasi -so ku soo korodhay lama yaqaan etoobiya sida ay markaasi ku dejin karto marxaladda siyaasadeed ee ka soo korodhay gudaha wadanka etoobiya